Hello, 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 hello. 15 people. Anu cheda? 18. So Aurora. May maqla isan. Codkayga ma la maqla. May maqashan. May maqashan. My brother Koche. Ok salaama walaalkay. Waan ku soo wacaaya. Waan ku soo wacaa waba ku baahna walaalow. May maqlaysan. Abdullah Yasin Gelle. Thanks Abti. Siwaan. 38. Bulogaca masha Allah mar hadda bulogaca aad tiri mar hadda bulogaca tiri tik aku saaran tik tik bulogaca hadda ka imaatay waa asa garan kara ciyaalka xaafada gacal maxamuud salaan lamida walaalkay waad wada salaamayaa inta samaha jacel masha Allah ما شاء الله يشير قرية بليز شير لها وارين امبورتنت اه فيري امبورتنت فيري امبورتنت يشير قرية حيابها شير كأبها هنالا شير قرية استغفر الله العظيم مركا الله يفصوغ شو ترتيب كلها حسن ولي maxaa dhaca brother ma dagaal dagaal maanta dagaal dagaal maan way kahay may dagaal ma jiro brother dagaal wax la yiraahdo ma jiraan wax dhibaaba ma jiraan alxamdulillah rabbil caalamiin ishar garayno eighty two wili waay wili waay wili waay topigan rabaa inaan ka hadlaa topic very important ah marka aawana in ma aragtay meel kasta laga daawado please share igu qabta ninety six waad salaamaya alxamdulilah aniga waa fiicanahay waxaan ku suganahay holland meeshaan kala soo hadlaya waa holland netherland asaxanahay soo maa netherland waa la dhahaa maoho masha allah cabdishakuur asaxana soo ma bow netherland ha waad salaamaya waxaan joogaa holland 118 masha allah beautiful ii sheer garaya please waxaan joogaa walaalayaal oo holland waxaan imid shalay galab shalay galabti aan imid walaalkay najiib alfa najiib alfa waa kusoo wacaya kazan life kan igala soconno najiib qofkii soo wacaya najiib alfa waa ka warrama inaan life ku jiro uma jeeda haa najiib abo igala soco life ka igana qabad markaan kusoo waco aan kugu soo celiyo waad salaamay asxaabta waxaan ku suganahay holland sidaad ogtihiin yurub aan joogaa weli maraykan kuma laabanin arrimihii caawinta dadka iyo hadba qofkii noo baahan ayaan weli ku guda jiray weli danahayga aniga ii gaarka ahaa iyo showyo iyo xaflada iyo wax weli ma dhigan waxaan ma aragtay shalay u imid hole iga raalli ahaada iga raalli ahaada iga raalli ahaada waa lay dhibo waaya waxaan u imid holland barnaamij aan u imid inaan soo booqdo booqashaan u imid holland walaalkay maxamed deeq oo xanuunsanayo wiil aniga walaalkay ah my brother ah oo xanuunsanayo oo holland jooga maxamed deeq inta badan dadku waa ogyihiin saan filaayo especially reer yurub reer americana waa ogyihiin qaar inta badan laakiin
arintiisa waxay kasoo dartay adigu last 2 years maxamed waxuu iska joogay isbitaal uu ku jiray, laakiin lama shaacin oo lama maaragtay dadka looma soo bandhigin, laakiin ayaan dhexdaas ahaa laga duubay kilibo goofan miina waa loo sameeyey. Arintiisa maxamed way liidataa, ilaahay ha caafiyo. Waxay intaas ku mashquulsanaayeen yurubiyaanku inay dawadi maxamed helaan, kabacdina way sheegeen in dawadiisa la helay. Dawadiisa maxamed ha la helo muxume waxaa laga helay Maraykanka walaalayaalow. Dawada maxamed waxaa laga helay Maraykanka, waxaa laga helay Minnesota, isbitaal Minnesota ku yaala ayay igu dhaheen familiga ay soo wicinano. Isbitaal Minnesota ku yaala oo weyn ayaa dawadiisa laga helay maxamed. Maxamed cudurka ku dhacay waa cudur ku dhaca murqaha ama masallada saa u taqaanaanba. Cudurkaasu dadka 200% qof miyaa uu ku dhaca ha layiri adduunka, waa qadar Ilaahay, waana wax Ilaahay keenay. Cudurkaas dawadiisa hadda ka hor ma lahaynin, laakiin ayaa waxaa laga helay Maraykanka mar dhow laga helay. Waxaana la rabaa in la geeyo maxamed oo dawadiisa maxamed ay taalaa isbitaal ku yaala Minnesota. Waxaan jecelahay inuu yahay Mayo Clinic oo ku yaala aan dhehe register, sax register ku yaala Mayo Clinic register. Mayo Clinic qof kasta oo reer Minnesota uu yaqaan ama reer America oo dhan way ka saayaan. Isbitaalka weyn oo Sacuudiyaanka iyo dadka carabaha ay yimaadaan isku daweeyaan. 150,000 ayaa maxamed laga sugayaa in la geeyo isbitaalkaas oo dawadii masallada cudurka murqaha ku dhaca, dawadaas waxaa laga helay walaalayaal meesha la yiraahdo Maraykanka, Yurubta weli maysan proof garayn. Marka intuu ma aragtay qofku maaruu sii joogana marba waxaa waaye meelaha shutdown noqonayso. Marka waxaa waaye maxamed arintiisa waa arin u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan aan u galno. Aniga inta badan shaqada aan qabto waa inaan dadka Soomaaliyeed hadba qofka xanuunsanaya ama liita aan u kaco. Waan ogahay dad badan aan xanuunsan, dad badanna waan soo caawiyey. Run ahaantii isuma kii sheegaya maanta aniga. Maanta aniga walaalkay waaye. Aniga kaasankayga ayaa maanta xanuunsanaya. Dad badanna wax soo taray way jiraan oo aanan waxba isku ahayn. Oo walaaltinimada, Soomaalinimada, Islaamnimada aan ku caawinayay. Maxamed ayaa maanta aniga miiska ii saaran. Maxamed is my brother. Waxaan rabaa inaad ila kacdaan inta samaha jecel, inta ma aragtay khayrka jecel, inta weligeed soo caawin jirtay. Waxaan rabaa inaad caawisaan. Waxaa halkan uga baaqayaa ninka la yiraahdo Dalmar, walaalkay Dalmar yare, fariintan iga gaarsiiyay Dalmarow videogan waa sheer garaynaysaa. Hodan Cabdiraxmaan sidoo kale waa sheer garaynaysaan. Dhammaan deeq darajo, dhammaan asxaabta idin reer Minnesota ee arrinta aamina dhowr ila kacday, waad salaamayaa. Arrinta maxamed deeq waxaan rabaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan iyagu la kacdaan. Maxamed waxaa u qaabilsan oo halkan u jooga oo lacagiisa lagu soo hagaajin karaa Xuseen Khadiib. Magaciisa iyo lambarkiisa waan soo qorayaa. Haddii maxamed akoonkiisa wax lagu shubaayo ama akoon uu leeyahayna waa soo sheegayaa. Arrinta akoonkan waa soo sheegayaa. Mar kastaba life kan soo galaa waana kusoo laabanaa insha Allah. Xuseen Khadiib baa lagala soo xiriirayaa. Waxaan ka codsanayaa dhammaan asxaabtayda reer Minnesota, reer Edmonton, reer Canada, reer San Diego, Seattle, Washington, reer Arizona, Phoenix, dhammaan reer Maraykanka inaan insha Allah arrinta maxamed ila kacdaan. Maxamed dawadiisu waxay taallaa Minnesota. Insha Allah inaan ma aragto u gurmano oo aan sida ugu dhaqsiyaha badan maxamed meeshaas loo geeyo haddii Ilaahay idmo, Ilaahay dawaha ugu daro, Ilaahay dawadaas cusub oo la helay maxamed Ilaahay ha ku caafiyo. Waa very important. Maxamed 2 sano ayuu ma aragtay iska wheelchair ku fadhiyaa, waana rajadiisuna way fiican tahay. Waxaa daran adduunka qofka in la yiraahdo wax lagama qaban karo, laakiin qofka haddii la yiraahdo waxbaa laga qaban karaa. Waa waajibna wada saaran inaan u kacno. Waxaan halkan uga baaqayaa habreertay la kaxajo cays maxamed waa istaqaanaan habreeray holana isla deganeydeen walaalkaa waaye. Ma aragtay kaagama sheekeynaayo, arintiisuna waad la socotaa. Habreer laki inaad sidii aan aamin dhol ugu kacnay aan maxamed ugu wada kacno insha Allah. Wax kasta oo nooga aadan hadaan maaragtay xataa programmi samayn karno iyo haddii wada maaragtay any adigu si kasta oo maxamed aan wax ugu qaban karno inaan wax ugu qabano. Germany dawadiisa ma taalo, qof ay soo qorayo Germany maxaa loo geyn waayo? Germany dawadiisa ma taalo, waa idin sheegay. Yurub oo dhan weli maysana proof garayn dawadaas, laakiin Maraykanka way ka shaqaysay. Dad baa ku dhacay cudurka, cudurka maxamed ku dhacay, dad uu ku dhacay ayaa Mayo Clinic lagu daaweeyey. Marka Maraykanka Mayo Clinic oo ku yaala register ayaa dawadiisu taalaa maxamed, laakiin Yurubiyaanku maysan proof garayn dawada, weli maysan ku tijaabin qof, laakiin way ka socotaa Maraykan, way ka shaqaysay dawadu.
marka waa idin baryaya maxamed waa u tagay shalay markaan kasoo degayba magaalada aan imidba toosa ugu tagay video ayaan soo duubnay wuxuuna saaran yahay wallkayga wuxuu saaran yahay facebook waa fiiri kartaan maxamed uu ku maqlaa uu ku arkaa uu ku garanaa uu hadlayaa hadalkiisa fasiix ma aha laakiin qofka bilaadanka murqaha iyo masalladu ayaa qofka bilaadanka hadday wax xunow noqoto iyo haddii ay dhaqdhaqaaq noqotoba qofka bilaadanka wuxuu ku shaqeeyaa waa murqaha iyo masallada marka hadalka xataa maxamed waa dhibaya bikos murqihii meel kasto ma aragtay muruqa waaye meesha cudurku haayo marka walaalayaalow saas waaye ballanteennu waa idin salaamayaa dhammaan fanaaniinta asxaabtayda ah oo reer Minneapolis hodo cabdiraxmaan iyo dalmaryare wiilkan walaalkay waaye anuu my brother yahay soomaaliya oo dhan oo walaalkood yahay inaad iila kacdaan i caawisaan ayaan u baahanahay qof kasta oo soomaaliya oo xaaladiisu ay xun tahay rajana laga qaba in la daweeyana sida aan dadkii hore ugu kacaayay aan ugu dadaalayan ugu dadaalaynaa ballanteennu waxa waaye dadka xanuunsanaya inaan caawino hadba qofkii walaalkeena noo baahan ee la yidhaahdo qofkan malkaasaa la geynaya ama rajadaasuu leeyahay inaan waxu qabanno ma fahamteen waa idin baryaya walaalayaalow ii sheergareeya reer canada insha allahu walaalkay edmonton waxaan rabaa inaan uga baaqo my brother daahir yare daahir waa kula soo xiriiraa walaalkayow daayana waan kusoo wacay dhammaan asxaabtayda inta caqliga u saaxiibka ah inta ma aragtay firfircoonidu ku jirto inaad icaawisaan oo arrinta maxamed insha allahu aan soo dhamayno waa idin salaamayaa thank you so much guys videoga ii sheer gareeya waa idin jeclahay cisii sharaf iigu noolaada maxamed daawadiisa waxay taallaa minnesota maxamed daawadiisa waxay taallaa minnesota insha allahu waanu ku guulaysanaynaa ilaahay nagu guuleeyo qof kasta oo soomaaliya xanuunsanna ballanteenu waxa waa inaan u kacno maantana miiska waxaa noo saaran aniga kaasankayga my brother waa idin salaamayaa cisii sharaf iigu noolaada thank you so much guys